ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxda Puntland iyo shacabka Puntland kadib aasaaskii Puntland oo ka soo wareegtay 19 sano. Wariyaha Maxamed Macalle Mustafa ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka iyo madaxda maamulka Puntland oo u dabaaldegaya sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sanadkii 1989kii. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in shacabka Puntland ay yihiin dad ku caanbaxay nabad, dowlad jacayl iyo inay ka shaqeeyaan horumarka guud ee Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay sii xoojiyaan ka shaqeynta horumarka iyo sidii dib loogu yegleeli lahaa qaran Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka iyo madaxda Puntland oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 19aad. Ra-iisul wasaaraha Khayre waxa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay ka shaqeynayso waxa danta u ah dalka oo dhan, Puntland looga baahan yahay in kaalinteeda ay ka qaadato sidii waddanka dib loogu soo celin lahaa maqaamkii horey u lahaa. Maxamed Macalle Mustafa, Kaalisan TV, Muqdisho.